waxa uu sameeyey 5 koob oo ku jira koobka hadda Qatar 2022 la kala qaadi doono. Waa guushiisii ugu weyneyd uu gaaray intii uu ku jiray waayihii farshaxanka uu sameeyey shaqooyin taariikhda galay. Gacmihiisa ayuu dahab ku qoraa, markaas ayuu ku soo saaraa farshaxan la yaab leh oo aad dadku soo jiita. Waxaan kaga sheekeynayaa qisada guushiisa Warzazaad Cabdulqaadir ICD, farshaxaniiste ka soo jeeda dalka Morocco. Wuxuu ku dhashay magaalo aad u fog oo ku taala koonfurta Morocco. Waxay ka mid tahay gobollada ku yaala buuraha Atlas dhexdooda. Waxay caan ku tahay inay ku taalo dhul lamadegaan ah. Yaraantiisii ayuu bilaabay farshaxanka oo ahayd miino dadka magaaladeeda Warzazaad ay u badnaayeen. Sancada wanaagsan ayuu aad u bartay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu dhanka Talyaaniga u guuro, isagoo raadinaya mustaqbal kan u haysto mid ka wanaagsan. Kadib markii uu dadaal badan sameeyey, ayaa waxaa qaadatay shirkadda Bedrone, oo ah shirkadda ugu caansan dhanka farshaxanka samaysa koobka adduunka ee kubadda cagta. Koobkaasna waxaa ka mid ahaa koobka ugu qaalisan ee koobka adduunka. Isagoo ah ajnabiga keliya shirkadda Talyaaniga ee ka shaqeeya, ayaa haddana u haystaa kalsoonida odayga koobka adduunka diisaankiisa madaxda ka ah ee Silvio Graziga, oo u doortay inuu noqdo farshaxaniistaha qora koobka adduunka. Koobkii ugu horreeyay uu qoro wuxuu ahaa koobkii adduun 2002 ay ku guuleysteen Brazil. Xilligaa laga soo bilaabo isaga ayaa sameynayay koobka adduunka, waxaanu noqday shaqsigii ugu badnaa ee ka qayb qaata qurxinta koobka adduunka. Waa 58 jir, kala bar noloshiisa wuxuu ku nool yahay magaalada Milan. Hadda wuxuu madax u yahay kooxda sameynaysa koobka adduunka ee ka qabsoomaya magaalada Dooxa. Waxaa la og yahay in FIFA ay guddoonsiiso dadka koobka adduunka ku guuleysta koob dahab ka samaysan. Koobkaas oo u naqshadaysan sida koobka adduunka asalka ah. Koobkaas oo ku qiimeysan 20 milyan oo dollar. Wuxuu noqonayaa farshaxan taariikhi ah oo lacag aan la siisan karin oo yaalla gudaha matxafka FIFA. Shaqada Cabdiqaadir ICD iyo kooxdiisa shaqadooda waa inay sameeyaan koob laga goobiyey koobka adduunka ee rasmiga ah, isagoo sameynaya koob aan laga garan karin midka rasmiga ah. Dhacdadan ayaa noo muujinaysa muhiimadda ay leedahay mihnada farshaxanka oo muuqatay mid dalkeena Soomaaliya kasii dabar go'aysa.